magaalada burco ayaa maanta lagu calaamasaaray suldaanka guud ee beesha samane suldaan maxamed jaamac cali oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka somalilan calaamasaarka suldaankan uu madashii lagu qabtay lagu sharaxay agabka hiddaha iyo dhaqanka ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed tiro badan siyaasiyiin xildhibaano haldoorka dhallinyarada haweenka iyo waxgaradka beesha suldaankani soo dooratay xubno isugu jira cuqaal salaadiin garaado xildhibaano iyo waxgarad kaloo madasha ka hadlay ayaa la uga beryey xilka inuu ku asturo suldaan maxamed jaamac cali suldaanka guud ee beesha samanaa bokor waxaanu leenahay suldaan ilaahay markaa hore xilkaa ku asturo baanu ilaahay kaaga baryaynaa beeshu ku garatay mar xigtada waxa weeye beeshu maanta halka aad hoggaanka ugu qabato ayuunbay beesha samanaa bar u hoggaansamaysaa ee aad nooga ajiibtay yeedhmadayadii ee aad nagula maamuusaysaan suldaan maxamed jaamac cali waan isleeyahay waa suldaan wax badan ku soo biirin doona dhaqanka iyo horumarinta gobolka waxaan idinku soo dhaweynanaa madashan baanu idinku soo dhaweynanaa si qiimo leh oo kale iyo laab leh suldaanka guud ee beeshu halkan ku caleemasaarso maxamed jaamac cali waxa weeye runtii waa nin aqoonyahana marka ugu horeysa oo cilmi diineed iyo cilmi maadiba labadaba waa nin leh weeye waa nin aanu u soo xulay ama ku soo xulay hoggaamin iyo xishmadda uu leeyahay suldaanka guud suldaanka guud ee qaranka samane maxamed jaamac cali ilaahay waxaan kaaga baryayaa subxaanahu wa tacaalaa inuu jidka toosan qowlka toosan inuu kugu hagaajiyo ayaan ilaahay ka baryayaa na hoggaami suldaan suldaan waxaan ilaahay ka baryayaa inuu kugu asturo inuu xilkaa ilaahay kuu fududeeyo kii sidii loo doortay uga soo baxana eebba kaa dhigo suldaankuna marka hore suldaan hudee waa geed joogo geedkaa loogu tegi jiray waxaanu ka marakacaynaa inuu ka mid yahay raggii intaanu suldaanka ahayn kala hagi jiray ummadda ee geedka u fadhiyey isagoo aan magacaasi danin maxamed cali suldaanka la doortay beesha soo saamatay xigaalka u yimi haddaa u nahay waanu idinkula caano shubno waxaan halkan uga ducaynayaa suldaan maxamed jaamac ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay xilkaa lagu egmaday ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku fududeeyo waa nin ehlu diina waa nin ehlu sharafa waa nin ka soo bixi karaa xilka loo egmaday ilaahay hawsha xilkaa loo magacaabay ilaahay ha u fududeeyo suldaan maxamed jaamac anigu intaan ka aqaano isagoo aan suldaan ba ahayn baana howlo badan soo wada galay xagga nabadaynta iyo geed jooga waa nin la yaqaano weeye hambalyaan leeyahay hambalyo hambalyo hambalyaan leeyahay waxaan halkan runtii aan ugu hambalyaynayaa oo aan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaha kuu fududeeyo maxamed jaamac cali suldaanka halkan aynu maanta ku caleebasaarayno run ahaantii inta anigu aan ka aqaanaa waa nin diin leh daacadnimo leh tasliixa iyo maxaan ku idhaahdaaye nabadaynta wax badan ka shaqeeyey caanda ku ah suldaanka guud ee beesha samane suldaan maxamed jaamac oo maanta la caleemasaaray waxaan leenahay suldaan waanu ku caleemasaaray waxaan kuugu ducaynayaa in ilaahay xilkaa kuu fududeeyo waxaan leeyahay hawl culus ayaa suldaankan loo dhiibay runtii waxaan suldaankan ilaahay uga baryayaa kii waxaa kala garta ee ilaa halkuu soconayo uu leeyahay inuu maxaa ku dhahay nin gartay inuu ilaahay u dhigo suldaanka suldaan maxamed jaamac cali suldaanka guud ee beesha samane waan marka hore waa u ducaynaa xilkaa allaha ku asturo xil culus weeyaan ilaahay inuu u fududeeyo ku asturaa baanu ugu ducaynaynaa waxaanu leenahay ilaahay ha kugu asturo xilkaa lagu igmaday kii dalka iyo diinta anfacaa lahaa kaa dhigo beesha samane waxaan leeyahay aad iyo aad baanu suldaanka idinla qaadannay waa idinla caleemasaaraynaa
سلطان كان وحنو كسو دوين إنا قولها صلاة دينتا وحنو إلهي ويدين إنا إلهي سبحانه وتعالى إنو إلهي حلك كواستره أنك إيه إساقبا إلهي نوفضو دي حوشا إيان سلطان كان وقود دعين إنا وان كسو دوين إيا وان حواتي سمرتا سلطان محمد شام علي شيخ محمد أنوان غانا وأنا علماء أوتكن وأقول له وميسان له وحن لا يحي وسود ويننا بحر دقنك وكوك سود ويننا سلطان محمد جامع علي إنه سيد خير كليلة هنا وفتيه سلطان كنا إلهي كدقو سلطان كي إلهي سبحانه وتعالى لقول رأيه إلهي وفتيه وحوان أكسن سلطان كمانتا هل كان فرديا وسلطان ويارغا وسلطان دين له وسلطان لصوحوي حلكا لو مقعابي إن إلهي كو أسترو كو قرب قلن إلهي كو دعين وعن كله سلطان سودوو وحن كو سودوينا قعما فران يغالب فران بان كو سودوينا سلطان كمر كهره قلدي ناس مرا بكر سلطان كاكينتين وان ويدكا قدوني laga bilaabay markaa wuxuu ku soo biiray saladiinta Soomaaliland markaa way ka gudoonay suldaankana waan soo dhaweynayna waxaan leenay suldaan ku soo dhawow golaha dhaqanka waxaan u hanbaliyeynaya markii hore beesha samane weynaan u hanbaliyeynaya waxaan u hanbaliyeynaya oo labaad suldaanka madashii aan maanta madashii joogno ku soo dhawow nin diin ah diin leebataay diinta sidii u hay سلطان محمد جامع علي او دنبي مدشا كهالي ايا امهد نقيدت كي كسو قيب غلي على مسار كيسا يبيش سو دورتي هل كانوا وحانا ديبن مايو توقادينو بدرايا تدوينا هل كان سو يمي امرتقات كان ديبن مايو كسو قيب غلي اعنا شرفي بيش سمان عبوكر اي دورتي حلكا كان يغانا آذيات بانو سوامايا ilaahayna hadii ka jisaa isiyo talabaad xilkaana ilaahay waxa ka bariyeeraa ilaahay sidii khayr la inuu waafajiyo aniguna waa dadaalaya wixii ay ila deebin maayo ilaahay ilaahay la kaashanaya oo adeebin may daacad ku shaqeynaya ayaana deebin maayo ku dadaalaya ilaahayna hayla ka hala garaqbto sidoo kale waxa uu suldaanku shacabka ugu baaqay in ay ilaaliyaan nabadgelyada waxaana deeq xoolo ka kooban 25 neef oo arig ugu deeqay xabsiga weyn ee Burco iyo dadka danyarta ku nool magaalada Burco waxaan halkan keenay 25 neef oo arig ah 25 ka arigina waa sadaqad aan ugu tala galay dadka jeelka ku jira iyo dadka deebin maayo xanuunsanaya dhaqtarka yaala iyo agoomaha Jaamac Saleban Umar Bulsha TV magaalada Burco.